gabagan aabaha la-aantiisa baa la yidhahda. Adduunyada dhammaanteed ma og tahay ilaahay aadan buu ka beeraya ambaqaadka xaawo lagu sii adkeeyo aabaha la-aantiis udgoon layso shido iyo ubad layso dhalo iyo ubaxoo la beero ishu eeganayso farxad lagu ammaano aqalkii dhismaha iyo dhigta udubka celisiyo nolosha lagu agaasimay aabow waxaa tahay caqligii indhaha iyo albaabkii la marayo ifka nolosha joogtaa marna kuma illowdee aabaha la-aantiis ma jireen abaal iyo arxan laysu sheegtiyo abtirsiinta guudka ah sidaan wada ogsoonnahay aadan iyo nuuxbaa lagu wada arooraa iyagaa gadaashood olog iyo qaraabiyo ilmo wada dhashaanahay qofna irid kaloo furan sheegan maayo odayo soo sheegan maayo oda kale noloshii aayaheediyo dhulka udub la taago ilaahay u dhiibo lagu aaminaa tahay ifka lagu jinneeyo indheergalad ayaa tahay aabbana wakaas.